dhacdada kale ayay ka yaab badan tahay. Gabadhan muuqaal qaawan oo ayada ay leedahay ayaa lagu rakaateeyey waxaana la weydiistay lacag dhan 1 malyan. waxaase arrintan iska kaashaday gabar iyo wiil sameeyey ficilka. waxaase daawan doontaan gabadha oo ka sheekaynaysa dhacdadan la yaabka leh ee qabsatay. waxaase sidoo kale hadlaya kuwa rakaatada sameeyey oo hadda xiran kadib markii dadaal dheeraada uu sameeyey wiil Soomaaliyeed. waana arrin mucjiso ah. si degan muuqaalkan u daaw leeg saar siina sheergarey kana mid noqon usmalyuunka qofood dadka ka badan ee nagu xiran falowna soo dheh si aad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya quseeya. muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay gabdhaha sheegaya in muuqaal ay iska duubeen si iskood ah moobeelkoodana ay ku keedsadeen dabadeedna si qalad ah loo jabsaday akoonno ay leeyihiin ama sidoo kale qof kale muuqaalka uu kala baxay moobeelka. waana dhacdo ama caado muddooyinkii dambe la caadaysanayay. dad badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ama rag iyo hablo waxay isweydiinayaan baahida keenaysa in gabadha ay gasho shaawar dabadeedna moobeelka ay isku duubta ayadoo qaawan oo ah sidii hooyadeed ay ku dhashay. maxay ka faa'iidaysaa? wax dad badan ay ka siman yihiin arrintan. sideese gabadha ay ku aaminaysaa telefoonka ee iska duubayso? telefoonka ma aha wax ayada ay samaysatay ama ay ku kala soon tahay aaminaadiisa inaan laga xadin telefoonkaasi muuqaalkeedoo qaawan. gabadhan hadda aan ka hadlayno Maamuun waxay ku sugan tahay Kenya. gabar Soomaaliyeed oo kale ayoo dhibaataysan ayay gurigeeda ku soo dhaweysay si Soomaalinimo ah. waxay siisay hooy iyo cunno ay cunto. maalin maalmaha ka mid ah siday sheegtay waxay telefoonka ay u dhiibtay wiil ay dhashay. wiilkii ayay telefoonka ay ka qaaday dabadeedna muuqaal ugu jiray telefoonka oo ah mid ayadoo qaawan ah ayay ka dirsatay waxayna u dirtay wiil kale. wiilkaasi waxay u sheegtay in lacaga badan ama lacag aad u badan oo 1 malyan oo lacagta Kenya ah uu weydiistay gabadha. waxaana wiilka uu soo wacay gabadhii asoo isla markaasi baad weydiisanaya muuqaalkiina si hoose ayuu ugu soo dusayay oo u tusay. wuxuuna ku handaday in social mediaha uu ku shaacin doono muuqaalkeedoo qaawan. waxaase arrintan uu istaagay wiil Soomaaliyeed kaas oo soo qabtay gabadha iyo wiilka arrintan ka dambeeyey. hadda waxay ku xiran yihiin magaalada Nairobi. waxaase la marsiinayaa sharciga. gabadha ayaa hadlaysa muuqaalka iska lahayd iyo sidoo kale kuwii rakaatada ama baadda weydiistay. waxaase muhiim ah in muuqaalkan aad gaarsiisaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. isla markaana waxaa muhiim weyn ah in laga foojignaado in teleefanada muuqaalo lagu duubto. maxaa yeelay telefoonka haddaad tahay wiil ama gabar adoo musqul ku jiro qaawan isduubaya telefoonka kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaa. maxaase ka faa'iidaysaa inaad isduubtid? maad muraayadda istaagtid oo maantoo dhan aad isfirfiirisid haddaad rabtid inaad isdaawatid. fadlan muuqaalkan sii sheergareeya. waase digniin gabar ama wiil dambe oo laga aqbalayo muuqaalka moobeelkayga ku duubtay ma jirto. qofka si ula kac ah ayuu u duubay muuqaal. haddii lagu arko baraha bulshada waxaad arkaysaa meelaha qaar haween waaweyn, gabdho meel dhaxaad ah, kuwo waaweyn, niman sidoo kale waaweyn oo gabdhihii ka duubaya leef ayagoo u sheekaysanaya. war sharaftaada ilaalso, midda Soomaaliyeedna ilaali. websaydyada galmada waxaa ka buuxa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo u badan kuwa la qalday si sahlanna muuqaaladooda u bixiyey. ilaali sharaftaada iyo midda Soomaaliyeed labadaba. ilaahayna ka xishow, aakhirana ka baq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي وهرن تيك توكا أرتواني سلامي أيانتا ما جام جريسنا أرن كيس الله يندو سعودي فيديو أني صدري جواب بدنا يويدسين إلا حد ما نيجي جواب قال سي أرن ودعدي سي وحول ودعدي أنا رواي إن نلبس بسين الشيء وحنا دعدي قبل أن يقولي الماش معنا اللايف فيديو جيت أسوق لي وأنا أركن فيديو عن شخصي أنا اسكدو إنن أدرن فيديو موبيل كي كحدي ويل كي أسوأ موبيل كحايو أو جوني في فرسناي فيديو موبيل كي كحدي افتدات وقتي فيديو أنا إيجا حدي
waxa u dirtay wiilkana iyo cagjuglee waxay dhahay video ka haya adoo qaabina shaawar ku jirto qabiisnaysa hadaa maanta lacag 1 milyan isii was video social media dhaxliya wiilko oo cabaado 10 saac isoo waxay 12 marka ATID hankay askar la dhahay Cabdinaasir oo kuxooti ka kuma ala soo wareejiyay hatta inta la keenay hada Cabdinaasir buula laha CID-ga oo isli joogo way dadka lamaana wuxuu joogaa saldhig la dhahay OCS-ka Bangaani oo ku shaqeeya alxamdulillah wiilka soo garab isii intuu ila dadaal kale ila dadaali numberka waxa ku sameeyay magaciisa numberka wiilka dawraacan isla gabadhan guriga iyo joogta gabadha waa qabtay gabadha markaan qabtay gaari saar waxa isku day inaa inkirto mobilkaada ka qaad wax walba kiis baarigeeda iyo wiilka inaa isla xiriiraya wiilkan aad taqaanid keenaa dhahay alxamdulillah ilaahay wax walba ii fududeeyay wiilka ii soo qabatay wiilka markii iyada keentay isla wiilkiyaan wacay iyada wax walba waa inkirtay wiilka videogiiskaan soo diray way baa ugu qormaadiyala wiilkii aweydii haya hada video ninkii cagjugleena admo magacan ii bedeshay Muuse Allaane hal mid ah hadda waxa mid kali aan ka rabo waxay tahay sababta aniga video qofka ku soo dirishay asal uu cadeyst baa ma sheegay video maana ay soo dirtay maan haday sababta aan isaan iigilis maxaa ku soo dhaweystay guriga ku dhashay maana idina soo bootay waxa iida ku jawaabtaa waasi anan al utumkiis ku qaaday waxaan